kusoo dhawow kubada cagta tiyuub iyo warbixin ku saabsan nacaybka uu Guardiola u qabo ciyaartoyda midabka madow. Inkastoo uu yahay tobabare guulo badan, wax badanna la gaaray kubada cagta kooxii uu soo maray Barcelona, Bayern Munich, hadda Man City, Guardiola waxaa dib loo ogaaday ama baaritaan la sameeyay lagu ogaaday inuu aad u nacab yahay ciyaartoyda midabka madow. Laga soo bilaabo Ronaldinho ilaa Yaya Toure. Yaya Toure ayaa iskala soo shaqeeyeen Barcelona iyo Man City. Tobare Joseph Pep Guardiola ayaa taariikh adag dhexmartay isaga iyo Yaya Toure. Guardiola ayaa bedelay Franco Ricciard 2008-dii, tani markaas Yaya Toure ma sal dhigan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Kadib Guardiola waxa uu yimid kooxda kubadda cagta Man City, halka Yaya Toure uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Man City markii uu imaanayay Guardiola. Waxaa dhacday inay ku kala baxaan mar kale safashada kooxda Man City oo Guardiola mar kale Yaya Toure waa uu faquuqay. Ciyaaryahanka labaad waa Ronaldinho. Mucjisadii hore ee kubadda cagta Ronaldinho oo mar iska heystay garoonka Camp Nou 2004-2005 door muhiima ka ciyaaray kooxda Catalan ayaa waayay booskiisa markii Guardiola laga dhigay tobaraha. Ronaldinho, Deco, Samuel Eto ayaa dhammaantood isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kan saddexaad waa Dante oo Bayern Munich ka tirsanaa. Mar kale xidig kale oo Brazilian oo madow ah ayaa ka tagay ka hoos shaqeynta Pep Guardiola. Dante ayaa ka tagay Alianza Arena isagoo 4.7 million lagu qaatay. Inkastoo Jeremy Boateng uu dhibaato badan ku joogay halkaas, haddana Dante wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu difaaca fiican kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich markii uu Guardiola yimid ama qabtay shaqada tobabarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dante ayaa go'aansaday inuu kooxdaas isaga tago sababtoo ah wuxuu niyad dhis iyo boosba ka waayay tobare Joseph Pep Guardiola. Ciyaaryahanka afraad waa Ilkay Mangala. Mangala oo ka tirsanaa ciyaartoyda Man City lacagaha badan ku bixisay ayaa waayay booskiisa City markii uu Guardiola yimid. Ilkay Mangala ayaa laga keenay kooxda FC Porto 4.2 million ayna Man City kusoo qaadatay. Xidiga shanaad waa Samuel Eto. Eto waa mid ka mid ah ciyaartoydii soo maray garoonka Camp Nou, haddana ma helin fursad uu Pep Guardiola kula midoobo ama guulo uu kula gaaro. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelka kubadda cagta YouTube, like dheh muuqaalkan, una sheergaray asxaabtaada. Mahadsanid.